laba xafladood oo lagu dabaaddegayay sideed iyo tobanka may ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkani jermani xaflad waxay ka dhacday magaalada comblams ay ku nool yihiin qorbajooga reer somalilan ee kunool dalka jarbanka sidoo kalena xaflad ballaadan ayaa ka dhacday magaalada gisan ee gobolka haysan taasoo iyaduna ahayd to ay ka qeyb galeen boqolaal oo shacabka reer somalilan ee kunool dalka jermani fanaanin kala duwan ayaa kala qayb gashaymunaasibaa efanaanada caankaa idil barkad iyo fanaanka weyn ee caanka ee xarxanteeye ayaa heesooyin cajiiba ugu soo bandhigay dadka ka qayb galay xafladii ka dhacday magaalada coblamis ee dalkan jarmarka waxaana halkaasi sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kalo socday asxaabta mucaaridka iyo maxaafidkaba munaasibada sideed iyo tobanka may dalka jermarka waxaa si guudba uga dhacday saddex xafladood waxaanay ahaayeen xafladihii aadak loolaga yaabay eey baqlaayin shacabka reer somalilan ka qayb galeen dalkani jermani talefishinka qaranka somalilan ayaa xafladahaasi qaarna hore usii daayey kuwo kalena wararka kale kusoo qaatay saciid cabdilaahi xasan t v ka qaranka somalilan dalka jermani magaalada faranka food